waxa magaalada Jabuuti shirku yeeshay khubaro ka soo tala bixisa sidii loo bedeli lahaa magacyada tirsiga maalmaha iyo balaha isla markaana looga dhigi lahaa af Soomaali. Guddiga arrintani loo xilsaaray oo ka kala socday deegaanada Soomaalida ayaa soo saaray kala tirsi cusub oo Soomaalidu gaar u leedahay. Kala tirsiga ay khubaradani soo saareen ayaa ka kooban 7 maalmood oo 7-aadkii iyo 12-ka bilood ee sanadka. Ibrahim Ahmed Cali oo ka mid ah guddigaasi ayaa sheegay in arrintani ay dood badan ka yeesheen khubaradani ka qayb galaysay. Ibrahim ayaa intaasi ku daray in guddiga la fagureysa arrintani ay ahaayeen kuwa ka kala socday dhammaanba dhulalka Soomaalida iyo Bariga Afrika. Guddigani oo ka kala yimid dhammaanba deegaanada Soomaalida amba badeshanta Soomaaliyeed sida uu gumaysigu u baxshay kolka hore waxaa la gorfeeyey oo laga dooday 7 ayaamood oo magacyadooda, waxaana loo soo bandhigay ilaa wax ka badan 30 siyaabood oo 7 ayaamood lagu kala dhawaaqayo oo ay ka mid yihiin tan ugu caansan ee iminka la tirsado ee Islaamka oo afka Carabta ah, ayuu yidhi Ibrahim. Ibrahim Ahmed Cali ayaa shaaca ka qaaday inuu ugu dambeyntii ay guddigu ka heshiiyeen magacyo cusub oo lagu bedelayo kuwii hore. Maalmaha cusub ee Soomaaliga ee la ansixiyey la isku raacay ayaa ah Wadceedda oo Axadda ah, Hobolo oo Isniinta ah, Wabley oo Salaasada ah, Dabra oo Arbacada ah, Fableeye oo Khamiis ah, Duusa oo Jimca ah, iyo Dimley oo Sabtida ah, ayaa uu yidhi. Sidoo kale waxa ay khubaradu ka doodeen 12-ka bilood ee magacyadooda loo bixin doono, waxaana laga dooday 12-ka bilood guddigu waxay ansixinayaan oo waa la isku raacay 12-ka bilood waayo awal waxaa la tirsan jiray oon bilaha magacyada Carabiga ah, bilaha magacyada Faransiiska, bilaha magacyada Ingiriiska iyo bilaha magacyada Talyaaniga. Marka bilo magacyada Soomaalidu leedahay oo Cadceedda asal ahaan ka yimaada ayaa la isku raacay, ayuu yidhi Ibrahim. Ibrahim waxa uu yidhi si loo dhaqangeliyo go'aanada la isku raacay ee lagu bedelayo magacyada maalmaha iyo bilaha, waxa uu sheegay inay u yeedhiyaan jaamacadaha ku yaala dhulalka Soomaalida. Guddiga degmooyinka Soomaalida ku dhan ayaan u wada yeerinaa. Kadib shirkaasi waxaa loo bandhigi doonaa jaamacadihii Soomaalida ee Geeska Afrika oo ay dhan yihiin, iyaguna arrintaasi way ansixin doonaan marka qolo walba in ay xaggeeda ka faafiso lagu anshax mariyo. Ibrahim ayaa shaaciyey magacyada isla qaateen ee loo isticmaalayo bilaha sanadkani. Magacyada maalmaha 7-aadka ayaa iminka waxaa lagu tirsadaa magacyo Carabi ah oo ay dadku u yaqaanaan af Soomaaliga, ayaa waxaa ku jira ereyo badan oo laga soo amaahday luuqado kala duwan. Waxaa ka mid ah luuqadaha ay Soomaalidu ka soo amaahdeen Talyaaniga, Carabiga, Ingiriisiga iyo Faransiiska. Ereyadan loo soo amaahday ayaa intooda badan noqday kuwa dhaqan gala oo qaar ka mid ah xataa aanay af Soomaali saxa loo aqoonin.